ururka barwaaqo fadhigiisu yahay dalka Norway isla markaasna ay ku midoobeen hablo reer Burco ah ayaa deeq raashin u qaybiyay 60 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ku nool magaalada Burco deeqdan raashinka ayaa lagu talagalay in bisha Ramadaan ku afuraan dadkaasi danyarta ah ururka barwaaqo ayaa inta badan ka shaqeeya waxtarka iyo taakulaynta dadka danyarta ah waxana faafayn ka bixiyay qaybinta deeqdan raashinka ee ururku maanta bixiyay Kiin Cali iyo Amina Aadan oo wakiil ka ahaa hablaha ku midoobay ururka barwaaqo anaga ka wakiila ururka barwaaqo ee fadhigiisu yahay Norway ee kuwaas ay asaaseen hablo ku midoobeen hablo gobolka Tagdheer gaar ahaan magaalada Burco ee halkan waxaan ku qaybinaynaa afur taasoo ah taakulaynta dadka danyarta ah ee magaalada Burco ee dadkaas oo ka kooban 60 qoys ee dhamaan waan u mahadcelinaynaa ee hablihii sadaqada la soo baxay أول با حلية دي هوري أما رمضان نظر لصوب حافرتا هذه آد بنو مهد علينا إن هبلهاس ولا لها خيري قا إلى هاي بركي هبلها يقا قالي قا وحال لنا هاي إلى هاي دي بركي آخرية دون كبا وحال لصوب حدينا ووح آخرنا وحيدين كفلان الدنيا دي ندد كيني آد كقيستين هدي آتين أرور كبرواقو هبلها أرور كبرواقو فدقو دي هاي نوروي ilaahay idin barakeeyo aad iyo aad baan idin ku ducaynaynaa khayr iyo nimca shaqaysanaysaan xubna ka mid ah dadka danyarta ee ka faa'iideystay deeqdaasi raashinka ayaa u mahadnaqay hablaha ku midoobay ururka barwaaqo ee deeqdaasi soo gaarsiiyay halkan waxaan ka salaamayaa ururka barwaaqo oo raashinka aanu ku fadhinayna siiyey ee dadka faraha badan la qaadanayaan iyadoo bixir badan lagu jiro oo ilaahay khayr waxaan ugu ducaynaynaa cid kastoo hawsha ku jirtaba أخيرا فشلنا أدون في نبع عن الله هاي جزاك الله خير إلى هاي هاي دين دبر دافع نبعنا كوارا أخيرا فشلنا أخيرا فشلنا أدون في نبع عن الله تين قرطة يا تين نوكين تا يا كوي سوء بابلي بلا أدم كعبال ملاك جزا الله خير إلى هاي كتش صايسية هل كي كسو سارينا إلى هاي بركة هو قلي بركة إلى هاي هو قلي الله بركة dadii dunida allah barakeeyo anagoo ina soo gaarsiin raajinka noogu soo dhiibteen anaga ku wada fadhina arkaysaan ilaahay waxa idin baa kubig jeeb ka soo saaray kuwii kuwii keenay iyo kuwii noo soo abaabulay iyo kuwii noqonay iyo kuwa noo keenay intaba ilaahay ha barakeeyo ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkii sadaqada baxsaday aqra iyo iftiinkaba in ilaahay labada daarood bay ku liibaaniya kuu laban laaban inay ku qaataan dadka masaakiinta iyada ayno naga ajarsadeen annakana ilaahay dhaama shufalaha nooga dhogo oo hanagu nabadgeliyo iyagana guul aakhiriyo guul ifba waan u rajaynaynaa ilaahay dad iyo dunyo wixii ilaahay siiyaba ilaahay ha u barakeeyo ilaahay xasan xasanad laban laaban ilaahay ha u geliyo ilaahay wixii dhibaato ah ee xun ha kaga ilaahay ha ka xaafido jaamaca saliban cumar gadhka bulsha tv magaalada burco ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Waaw, asbuulkiisu fiican saaxiibey. Wad keenshay sama? Maasha Allah. Saax maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa. Salaamu alaykum. Salaamu alaykum. waxaan jecelnahay wada jirkeena qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internetka fiber ku ah mid xawaare badan isku halaynle madadaalo badan garaac 81 si aad noogu xidhnaato